السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أغاري ولو حنوصل على 10 كيني قيبتيني سدحات وكيمي دهت هيلث سيرفيس ماترنا هيلث سيرفيس كا أنا ما أنت عن كد أم بغادي دونو أبجكتيفيس استراتيجي سيرفيس موديلت أوف فاميلي بلان وجيت كا إيو استراتيجي ده أذيجا مركاسيتي وباهن إن لقابيو أو أهل حبيو فاميلي بلان إنكا objectiveska ujeedka family plan loo sameeyo waxa waaye in markaasi limit the size of family in la xadido adadka qoyska inta badan laga waxa iskana ahnay dad iska danyar sidoo kale waxaan ahnay dad markaasi awoodin in awlaad badan waxna barin qoodkoodan aanan awoodin sidaas darteed waxaan jecelnahay awlaad badan inaan dhalno muhiimadda ma iska dhal ee ujeedku wuxuu yahay xanaanada waxbarashadooda daryeelkooda sidaa darteed marka in la xadido cadadka awlaada ee adequate space children space ama banana meel ah oo cunugan inta u dhaxaysa ah in ku filan hooyada inay hesho cunugaasi inuu helo si cunugaasi u helo xanaano daryeel xiiso wax yar uu helo سلام ده مركان degrees maternal and child morbidity and mortality in hoos loo dhigo dhimashada cunugii hooyada ay ku imaanayaan sidoo kale due to unwanted pregnancy ayadoo keena inta badan cunug aan loo baahneen hunhuniyi haddii ay dhacdo dadka ay ka dhex dhacdo sheeko yar oo gaagaaban oo meel gooni la isla tago waxaa dhacaya markaaneyti in shaydaan soo dhex galo oo amalaad xunxun ay sameeyaan taasina ay ka imaato cunug aan loo baahneen sidoo kaleeto in lagu caabiyo help infertility haddii markaasi qoysiska markaasi labada qof oo israbto dhexdooda ay ka jirto dhibaato la-aan in markaasi ay jirto oo kaleeto labadan qofood in dhibkoodii la xaliyo oo ah markaaneyti infertilka awlaad la-aan ama dhalasnimo haddii meesha ay jiraan to have children in awlaad ay yeeshaan si loo helo marka waxaa loo baahan yahay in lagu caabiyo ilaahay awlaad bixiye mar qaar marka waxaa dhihi karto in qofkaaniti madalaysnimada midna waa rabaani midna waa cudur hadday rabaani ay tahay cidna waxba uma qaban karta dadkaasiti inay ilaahay u noqdaan oo ilaahay baryaan oo ilaahay awlaad system u yeenay raxmadda allana lagama quusto adigoo ilaah waxba kuu qorno ku siin karaa sida meelaha mid ka mid ah صحابيت هاري عمر بن القضاب بن وهاي الرجينا اللي حكم كوها ودها هذا إلهي يبر وإلهي وبريجي لو أنا شيء إن إنسان وحبه قرنين إنسان قرسين إلهي برسي أي ترى هذا إلهي وأذا الرحمة أذا قف نحرس له إلهي وأذا قف نحرس له ilaahay oo adaa ah qof markaa sidii daaqda bixiyo ruux kale wax bixin kara ma lahan ilaahay oo wanaag isii say mar walba naxariistiisa ay ugu haasumaysay u weydiinaysay naxariistiisa wax u weydiinaysay gidaal dambe markaa wuxuu ilaahay siiyey awlaad dhowr jeerna waxay u noqotay cumar bin qadaab markii u tagtay ku noqotay kabacdi ilaahay waxba kuma qorin oo soo dhaawac weligaana ma dhalaysid markii dambe ayadoo cunugooda tamaal ma arkay cunugan yaa maxaa waa u dhahay anaa dhalada ilaahay soo kuma dhiibo waxba ma dhalaysid ilaahay haddan isteetay marka ilaahay uu weydiiyey markaasaa la dhahay hadal wax aan u ballanqaaday waxaa micnaha iga ka batay u yiri naxariisteyda maadaama naxariisteyda ii weydiisay naxariisteyda darteeda wax u siyowna marka sidaa darteed markaan haddaad ilaahay aada u noqotaan waxaa dhici karto in ilaahay awlaad idin siiyo laakiin bini aadan waxba idanma siin karo tan kaleetu waa cudur cudurkana micnaha wuxuu u baahan yahay in la xaliyo la daabiyo cudur ma jiro ilaa iyo wuxuu leeyahay daawo mooyaane saa darteed haddii cudur ay tahay waa la daaweyn karaa wax kaleeto maahan ima in shahwadii aysan tabar lahayn ay ku falgasho ima in cudur kaleeto ay jiraan cuduraas la xaliyo haddii shahwadu ay tahay waxaa dhici karta marka in la xoojiyo oo nafaqo badan qofko oo sheegaasi waxay u tari lahayd ama xoojin lahayd ama kabi lahayd inuu qaata ku qabsan karta haddii infection iyo wax lamid ay jiraan infection-kaasi in la daaweeyo ayana markaasi intaasay noqon kartaa ciladaasi marka in la xaliyo
سلامت اه اثوبيا او كلا تمر كلا غاها الله او فاميل بلانان حقيسة بارت او فاميل بلان سيرفيس استراتيجي استعمالا بلان استراتيجي كاسو احمر خانهتي وجيت كون ويهي all health institution كا امان قيبا هوردن قوابا عافيمات كا اما رولا هنقضا ما اربا هنقضا رولا هالا ميلا ميجا اربا هالا ديانه دي اما بلتكي سو كلتا حدي ميلاس اي كجران قوابا عافيمات اما government تيجي دولد حقية اي كجران اما قوابا برافد دي اي كجران قب برافد احانو اولي يهيبو وحي دون طب هنقطي are expected وحالا رجينا to provide family benefit service in lagu bixiyo adeega caafimaadka in sida caadi ahna marka health institution ka ama goobaha caafimaadka dhamaan waxa la rabo in la gaarsiyo rural iyo urban ka mi ibelet ibadi dhamaan meel kasta in la geeyo in ama hala hadaan dadkaasi tii dad government iga ah ama dawladda hala haato ama barada shakhsiyad ay u furti meesha hal hadan waa in la gaarsiya badi imi mir walbo oo wadanka kamid ah in la gaarsiyo anaa laakiin saahada ma muuqato waxa ka dhex bixil aan ahaneebo in beledki yaabo sometimes waxa laga yaaba in si sax aysan u gaaroonin meelaha qaarkood beledka ah ma gaaraan tusaale oo kale to gobolada waxa laga yaaba hal ama laba gobol inay gaaraan gobolooyin kale taysan gaarin tusaale hadii soo qaadan dabay oo kale to bay oo kale waxa laga yaabaa meel qaar badaa si fiican u shaqeyso laakiin buraha weeleedahay laakiin si fiican uma shaqeyso meel qaar waa bo in access waa bo access kooda ma fiicno salaamid ah meel access ka ahana macna adeeg si fiican ugu ma shaqeeyaan sadarteed markuu xaal rabaa in la xoojiyo oo ay shaqeeyaan meelasay ta ka badii markii ayaga farac sameyn karo oo meel kale u dhudhu ay tahay karaan ama xiligaasay tii adeeg meesha ay kasoo doonan karaan laakiin haddii meesha aysan lahayn dadka markaas ay tii waa ku dhiboonaa sidaas uu noqonayo markaan adeega waa in la ballaariyaa oo la siiyaa dadka si ay u helaan adeeg caafimaadka eligibility ya markaanayti awood u leh inuu isticmaalo family balance service hum horta isticmaalaya adeega family balance service ka waxa isticmaalayo qof walba uu rabo عشر كيني هوري وحن قصو قادني who decided so man to all individual who decided ايه تمام سادرت المركان قف والبقور ربو استعمالا اني بير شخص كستو ام ميلا اهل ام في ميلا اهل who can conceive or cause conception or regard of age قف كاسي تيو مركو او ربو ام اي سببين انو استعمالو اديق ليرادو conception كا ام او جوجيها سادرت المركان qof walba uu raboodo ama uu isleeyahay waad isticmaali kartaa ama waad u baahan tahay markaan inta adeegaasi tii loo isticmaali karaa sadarteed markaan haddana kuma xeerno wax age ah qof walba ama qof walba isticmaali karo ama haddii qofkan gaar ha ahaado ama qof weyn ha ahaado age kasta isticmaali kartaa age ka doonta jir da'da doonta aha marital status is eligible ama si ahem waxaa xaq u leh isticmaali karto dadka markaas ay is guursaday laakiin waxa ugu fiican diiniyan sharciyan haboon inay isticmaalaan dadka marital status ka ah dadka aan is guursanin waa xaaraan bataatan waayo haddii isticmaalaan way qaldan isku isticmaalo way is qaldan markaan waa xaaraan saa darteed waxaa karoon dadka marital status ka ah inay isticmaalaan sida dadka markaan waxaan kula talin lahaa in dadka markaas ay tii xaq u leh ama eligibility u ah dadka markaas ay tii xaq u leh in ay yihiin dadka is guursaday laakiin qof walba xaq u leh inuu isticmaalo si uu macnaha dadka aanan is guursanin inta badan waxa iska ilaalinaya oo kaliya cudur la yiraahdo CDC-ga communicable disease-ka cudurada ah iska ilaalinaya laakiin dadkan kaleeto oo ii sheeg adiga CDC waxay u isticmaalaan soo dadkan isguursanin CDC iyo inaan la uur la qaadin laakiin dadkan antu waxay u isticmaalaan family planning sax ah muqorshi loo talgalay oo had ashar kaad aan bilaabayni waxay ahayd limit of size soma family size ka in la yareeyo la xadido okay taasay markaanayti dadka is qaba ee u hortagayaan amase ay ka ilaalinayaan
أديجانيتي مركا فو فاميلي بلان سيرفيس كمارتال ستاتس دتك اه اي مركا انيتي حقو لنا استعمالهم انكلودين فاميلي بلان كونسلين اند ادفايس ايوه مركا لوسينايو لاتالين او قرشا قويسكا يوان لو دراي مركا سيتي دتك سيتي سي اي وهلان وحيال ليرهدو اديج ميدي صحدا تابس اوف فاميلي بلان ميثود ان فاميلي بلان ميثود كا قيبها مركا سيتي او كالا بوخو من دوا ناتشرال من الطبيعه وحان كيميدا مركان بريست فيدينغ كيمنا الناس نجنت وامد طبيعي ابيستنن ان لس حكميه او اس الى لسد وامد الدين تين اي قبطب هدي اتا قف ان غورسنين اس حكميه اس حكميه او حقول ان ميلا حون اس كيلان اوكي ام سي هين ترول ان ات وحادي ات كلا سو بحدت وحان لو يقانا كوتيس انتربتس ان ركاسيتي احشقد اجوجيسيت xilliga waxa ay ka soo dhawiyeen mashahwidaadi ay ka soo bixirabto ilaa sidii markii dadku inta badan way ku adag tahay in ay xakameeyaan ama ay wax ismaadaan sometimes gabadha sabab u noqon karto ay leedahay xilliga sidii oo kale in la kala jar marib in ay dhahdaa dhex karto wiilka ilaa sidii oo kale xaalad in ay qaado aad ay karto laakiin ciladdu ugu badan xilligan dhibaatooyinka ka imaato waxay tahay dadka qaarkoodi in waxa la yaa duration koodu inuu gaaban yahay روح مركز تيلي كونتاكت اسمي وحركة بيا هورك يمادين اسب اسم اللي ما اسب اسم اللي هن حد يكا امانا هن حرارة مركز اني هورك سوخة وطو هورك بيبا حد اكرتو مركز حلية سيتي اوكنا دوتك انت او بدن اورك اقال حلية سيتي او بديل لكن قفك مدى اكو قهدة تيو درامي كرا وون الله سعون كرا حالة ديسا لكن كان وحالي يابا سو مركز بينو وحدك ايك سعودة حال لكن لابد مركز لو فيرين كان وحوك لكن كاس كان كاسينو يرا دي اكرتو Okay, periodic abstinence method or safe days. Waxaa jirta markaan calendar method wax lahaa jirto adoo fiirinaya marka calendarka amse heen periodic waqtigii markaas ay dumarka way sameeyaan waxyaal yiraahdo wareegtada caadada markaan ama menstrual cycle-ka sida darteed markaan waa lagu kala duwan yahay qof walba macnaha wuxuu sheegaa inta badan marka waxaa la sheegaa dadka markaas ay tii ah muddada 26 ilaa 28 ee ka go'do uu soo noqoto wareegtida kale ee bilaabaan waxaa lagu tiriyaa maalmaha ah 25 ilaa 28 in abogenity u tahay si la mid ah oo markaas ay tii loo yaqaano lucky day ama say ahayn respect day in la dhaho ama xilliyada uurka qaadi karaan ay tahay si la mid ah waxaa lagu tiriyaa maalinta ay ka qabaysato ilaa iyo maalinta afarat in respect day lagu tiriyo silamida maalinta 9aad ilaa iyo maalinta 12aad waxaa la sheegaa respect day inay tahay soo kale waxaa lagu tiriyaa maalinta 17aad maalinta 21aad in lagu tiriyo lucky days ka silamida waxaa lagu tiriyaa maalinta 25aad ilaa iyo 28aad waa meesha aan ka bilaabnay bo in ayagana lagu tiriyo lucky days ka ama seeheen risbactilin oo la dhaha ama maalmaha markaas ay tilaga yaan hooyada inay ur qaadayta inta kale kasoo harto waxa lagu tiriyaa inay yihiin maalmo iska caadi ah waxba inay dhacaan laga cabsi qabin laakiin jadwalku ka qaldoomi kara si la mid ahna waxay dhici karto in maalmo iska gaado maran maalin la isdhiis maalin badbaado waa in dhibkii uu dhaca dhici karto sida darteed markaan waxaa ka horumba inaad noqotid qof abstinentia qof isdhowro waa xakamaysan inaad noqotid ka fiican markii loo eego salaamida waxaa la sheegaa dadka markaas ay tilaabatan 8 ilaa 30 kooda ay ka go'do ama in ka badan waxaa la sheegaa dadku sumin ma ahan dadna iyo ma taa dadna macnaha iyo ma ku soo noqoto dadka markaas ay 30 kooda gaarta waxaa lagu tiriyaa markaan koodi ilaa 7 inay yihiin dad markaas ay lucky day ah salaamida waxaa lagu tiriyaa 12 ilaa 17 kana lucky days inay yihiin lagu tiriyaa dad qaarna waxay sheegaan 15 ilaa 18 kan waa la dhahaa si la mid ah markaanaytii lucky days ama maalmaha uurka ay qaadi karto hooyada inay ka mid tahay waxaa kaloo la sheegaa maalmaha ah 21 ilaa 27 waxaa loo sheegaa inay tahay lucky days ka maalmiyo kooban haystaan sida darteed markaan waan isbedeli kartaa kalendarada sida darteed markaan inaad in badan aad fiirsid waxa fidid ee ku habboon tahay taariikhdan aysan ka qaldoomin haddii ay qaldooman sax u rajaynayso maana si kale kaa noqon karaan qodobka labaad technical methods ah
waxay ka kooban yihiin markaan waa hormonal method, mechanical, alchemical method, postcoital contraception. Waa nooc markaas intii leecahanadii iyo waxyaalihii biilkii iyo wixii la midka ah ee loo isticmaalayo hormoniski wixii la isku keenay. Mechanical and chemical method ayaa waa noocyi markaas intii ayaa kimiyada walaxo kiimikeed iyo wax la mid ah markaas intii ay ka kooban yihiin loo isticmaalayo iyo sidoo kale postcoital method ayaa kimiyada markaan noocyada markaas intii guurka kadib uurkaas intii loo isticmaalayo in markaas intii contraception ahaan loo isticmaalo. Mid midaan u qaadan doono hadduu Ilaahay yiraahdo nooc ugu dambeeyay oo ah permanent contraception. Permanent contraception-ka markaan waa laba nooc markaan oo loo sameynayo ay marayaan ruuxa procedure ama sehen qaliimo ay marayaan female sterilization iyo male sterilization ay u kala baxaan. Female sterilization marka waxaa la lahaa in tubooyinkii shahwada ay soo qaadayeen ruuxa ragga ah laga jaro oo gaar ahaan qaybii faskaska iyo fast definisa la markaan in laga jaro oo loo sameeyo qalitaan. Sidoo kale to female sterilization kan ayagana fallopian-kii tubooyinkii ay soo qaadayeen shahwadii in la jaro si ay usoo gaaraan raggii shahwadooda. Sidaa darteed markaan ayagiskii meelihii soo qaadaan haddii la jaro waxaynu suurtagal u noqonayaan inay kulmaan. Mararka qaar marka waxaa laga yaabaa inay talaalmaan ba adigii sameysay dib haddana u qaadali karto. Mararka qaar inay soo noqdaan, mararka qaar inaysan wixii saafiti ahaadaan oo aysan dhicin way dhici kartaa. Marka inta badan markaan sterilization dadka noqdaan wax yar kiisas yara qaldoomo yar. Sidaa darteed markaan female blood juice or oven the first element of primary health care that can be made available in resource poverty. Family planning marka waxaa loo doortaa inta badan meelaha ay yihiin primary health care-ka sheyga ugu horreeya ee la isticmaalo primary health care inay yihiin, kaasoo la sameeyo waxyaa la yiraahdo in laga heli karo meel walbo haddii ay meeshaas ay tahataa goobtaas ay liidato resourcega ay heli lahaayeen ay liidato xataa goobtaas in la helo ama ugyaala laga rabaa. Sidaa darteed marka provision of basic non-clinical contraceptive is required minimal scale ayda, laakiin waxay ku fiican tahay wax dhib ah uma baahno. Qofku waxay u baahan tahay kaliya in la tuso ama la baro saanwaasaana loo isticmaala la dhaho, laakiin ma ahan family planning waxyaala ah markaan ruuxaan inuu wax soo barto ama se ahayn inuu baaj wax haysto ay u baahan tahay, ma ahan waa la tusaa ruuxa asaab samayn karabo. Inta badan dadkii marka waa loo sheegaa waa sharxad oo keliya waxaan leeyahay kaninkaan ujeeda ahaa waqti aan qaado waqti ila dhowr waqtigaas la sameeyay beri asaa qaadanay waa qof meelaha farmishi tagi oo daawo ka qaatay ma loo sheegaa waa qaabka isticmaalay hamar leeyahay weega u isticmaal laakiin ma la tusaa sooma waa loo sheegaa le kan hal xab qaado duurkii habeenkii iyo subaxii saad u tilmaantay oo kaleeto atan u isticmaalayda, laakiin waxaa waaye 24 saac hal mar wax la isticmaalaya 24 saac hal mar wax isticmaalaysa oo loo baahan yahay oo keliya waqti inaad doortid ama se ahayn wax markaas iti ruuxaas iti lagu talaalay ama la gelinayo sida implantationka oo kaleeto wixii la midka ah. Waxay u baahan yihiin marka dadkaas iti minimal skills ay u baahan yihiin xirfad yar and can be handled. Sidoo kaleeto ma wax gacanta lagu dhigi karo by community based providers kuwaas iti marka aan la siin karo la bari karo dadka markaas iti bulshada caafimaadka siiyo with appropriate training ayaga u baahan tobar markaas iti ku filan oo keliya inay helaan. Salaamid ah markaan iti the most popular method in China is the IUD. Sidaa darteed markaan China midka ugu caansan ee isticmaalaan waxaa loo yaqaana intrauterine device qalabka la geliyo qaybta markaas iti minga hageeda ah ee saas u kala baxdo waxay u sameysan tahay IUD-dan baliro markaan iti xubinta la geliyo gudaha loo geliyo haye inta badan markaan maadaama furan baa dhigtaa haddii qofka muddo ay kusii joogto waxay keeni kartaa infectiono oo pelvic inflammation ka mid ah iyo sidoo kaleeto infectiono kaleeto oo halis gelin kareeto ruux bini-aadinka ah. Sidaa darteed markaan waa markaan iti waxaa loo yaqaana inay u sameysan tahay waay taasoo la dhigi markaa minka gudihiisa waxayna markaas si kale aadayaan labada fallopian tube maadaama waa iyiin labada gees kaleeto
فلوبيان كحرب السيادة قيم نوح يسوع عليه السلام كان ميشو سافكسكا نوردن أفريكا مركل في نورث أفريكا وحي استعمالا بيلكا هالكا لاتين أمريكا يوروبي وحي لم يدعي استعمالا فيميل استرازيشن قبل يا مركو حالو سمينا إن لا يجرو أما قليل لو سمينا أي مرتو نيسان فالقلب دي مركاني تلا يجرعي ميلي مركان فلوه بيانكي وحسو عادي لها traditional method account for over 10% of users وانت بقى مرتد كوح استعمال عن traditional method لاتك استعمال وحي كبديه انتوان بقول كيبا carefully counsel of users by family planning and family planning سلو استعمال الدرتي دا واسكا سيتي اسيسي قوسكا سيتي مركان هدي استعمالا قرشا قوسكا وحاسي يرانا مركان حالست اجاني كران لكن UID for example associate IUD واه انترا يرثل الباسكا تصارها مركي عنفيرانو لاتك استعمالو associate وحيال حريرا مركان وحيال يرهدو with pelvic inflammatory disease ودرد مركاني تلس نسخلو BID da pelvic inflammation disease ee inta badan ku dhaca male in women who are at risk of developing sexual transmitted disease ku gaar ahaan inta badan halis ugu jira in ay dhacdo sexual transmitted disease asan markaa ma difaaci karo ee cudurada galmada lagu kala qaado laakiin uurkaas oo kaliya uu ka ilaalinayo soo kale tan inflammation kiisa ama caabuqisa iyo infectionada uu ka ilaalinayo waa ku zaid ah markaasi tii dhibaato oo keena karaan sidoo kale to family planning don't have kiss استعمال انت بدل waxaa laga yaabaa in la kulmaan dhigbax ama seeheen wax yar liirahdo aan aeroplane minister wal saakal inta badan aladaan ku baan inta sekeena factor important when discussing the selecting contraceptive method include maxaa markaanayti loo baahan yahay shuruudaha markaan ahmiid u leh marka laga doodayo dadka contraceptive marka baa kimada effectiveness شيء نورتن شيء وحكول مياه success if you said regular قد كان effectiveness مكو يسامي مكو يلنا ملوغو لستي هدي الاستعمال سي جوكتا مد مركاسي تي سي جوكتا لو استعمال كرم ياه acceptable مدلق عادن كرم ياه صوبتو اقعد شدو حيث لا easily to use سي فود ملو استعمال كرم ها هدي لو استعمال كرم لقعدن كرم interference من تحقق الكلمية بس sexual activity sexual capacity available من لها الكلمية easy to get for continual use هذه غفقه وبهنا هذا ين سجوكتا واستعماله مهل كراء مهل كراء ومي side effect waxa uu saameyn ku yeelanayo ama calaamad iyo wax qof ku yeelanayo ma jiro problem and significant wax dhibaatooyin uu wato ama seher calaamad wax muujina waxyaalaha si loo arki karo reversible mid la soo celin karmiya how to easy conceive again mar labaad ma la isticmaali karo shaygaas ma la heli karaa haddii loo baahnaado mar labaad haddii mar labaad la heli karo waa sidii la rabay sano لكن هذه إن اللي هي الكريم لبكيد اللي هذا أو ضد كينا بهنيين وهاي مركو حال الربا وحتى وهاي ضد كام مركو حال الربا إن مرو البيئة هي الكران شيء قاسيتي هذه إن هي الكريم وهذه ما هي مرك سادر دي مركان هذه إن دبلو إلين كران وهذه هذين الفرقين وصلوا كسمين هذو فرقين وكسمين عيو سكشوال كايدن وادب سادرت مركان شيء سامي كويل لما يا مال قادن كلا فرقين موكو سمين عمال هلي كلا سايد افكت مو كويل لما مركي شيء عن استماع شد باتو وكي انا شيء عن مال عين كلا اندا سيت مركو اكو اومي مسان اكو اومي مسان مركز سيتي الله يفير ما وحيالا سامين تو كويل انكرا cables have to select the method that is best for them labada qof lama ala marka ay xaq u leh inay doortaan keegu haboon in isticmaalaan hadii ay tahay midku ku haboon il markaas inta ay sheegtaan sheegaas inta isticmaalaan dad qaar waxa la yaa condom kinay raban dad qaar waxa la yaa bill kinay raban
dad qaar waxa la yaaba implantation inay rabaan, dad qaar waxa la yaaba macnaha sterilization inay rabaan, oo labadan qofood ay rabaan inay iska raaxaystaan ulad kale aysan rabin. Marka wixii ka dambeeyo ay nolosha kaleeto ay raacanayaan ay ku yeesheen ulaad dhibkoodii ma rabne, intaanaba nagu filinay bis markaanay minka iska bixi maya minka kugu jiro waxaad iska tubooyinka lagaa jara wax un ayay ku yeesheen markaas inay dhacdo. Success depends on all the factors and always if possible discuss with both couples. Si loo guuleysto marka waxay ku xiran tahay isruuminka aan kasoo sheekeynay iyo inta badan haddii macquul tahay la dood ama u sheeg waxyaal yar ah labada qof isqabto weyid markaas inta ugu fiican uguna fudud ee isticmaali karaan. Marka mid walba aad u sheegay noocaana jiro noocaa sidoo u sheegay noocdaan ahayna noocdaan kaleeto ma hayno, sidaa darteed markaan waxaad leedahay sida jeceshahay ka isticmaali ka isku raacaan ha sii markaas. Always remember that the contraceptive use has no direct effect on the risk of death. Xasuusnaa marka contraceptive isticmaashay ma keenayaan wax dhimasho ah oo ayda la xariisto si toos ah. Contraceptive-kaana isticmaashay ku dhimatay hiblaayo waa lagu dhintaa wax la dhahayo la xaqiijiyay ma jirto. One is pregnant, sariyaa duurka leedahay. Abortion is the major cause. Dhibaatada ugu badan ay keento abortion, death among reproductive age women. Dumarka markaasi xilligooda taranka ku jiro, gaar ahaan in many developing countries, wadamada fuqrada ama kuwa hadda soo korayaan ka mid ah marka. Women known to have had abortion. Dumarka waxaa laga yaabaa markii inay galaan xaalad abortion ah, are therefore likely to accept contraception. Ilaa sayti markaasi waxay ogolaanayaan inay isticmaalaan contraception-ka. Ilaa sayti ogolaanayaan. Anta badan should be target in family planning effort. Juhdigoodi markaasi waxay gelinayaan inay helaan qorshaha qoyska ah marka. In general, guud ahaan marka family planning increase the standard of health and quality of life. Family planning marka muxsiisa idina hanaanka caafimaadka iyo sidoo kale tayada nolosha. It is cost effective more than money or health. Sidoo kaleeto saameynta ku yeelan dhanka dhaqaalaha waxay ka badan tahay caafimaadyada kaleeto. Social intervention iyo falgelinta lagu sameynayo dhanka bulshada xaggeeda way ka badan tahay dhanka dhaqaale ahaan. Insha Allah next period waxaan ka bilaabi doonaa in aad u bidmo qaybta kaleeto xigto ah ANC-ga. Sidaa darteed markaan antenatal care-ka aan ka baqaadi doonaa ilaa intaasiti markaan inta aan soo dhaafnay wax su'aalo ah si la mid ah waxaad nagu soo hagaajin kartaa wixii tala iyo tusaale ah qaybtiina hoose ee commentiga. Haddii aad tahay qof ku cusub fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad channel-ka subscribe aad noo saartid sidoo kaleeto nagu dhiirigelisid like iyo comment iyo share-ka asxaabdaa si ay u gaaraan. Kusoo biir macaamiisheena aadka aadkaan u jecelnahay channel-kiina Dada Channel Official. Sidoo kaleeto waxaan kugu dhiirigelinaynaa in mar walba aad nasoo booqatid wixii aad raayigaaga ahna qaybta hoose aad nagu soo gudbisid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.